سيدونا أحسن صاحب يا الهلكن واسيتي FM واتكرر جيسنيسان موجودة FM سديتن يوسجال مجهرتيس وكوجا دامن جوهر ينباح جيدا أونلاين كبرها بالشدة يبرت على الإنترنت ككل النهاية cityfmsomalia.com وستو صاحيات نقدر جيسنيسان صاحب يا ال وهبين أحد أيسيه ينيسو سنين ياسوق ليس تاريخ ذو حياة الماميسا تدبي لباتن كبيش سجالات سند لباتن قضبة برامش كان نكوجا إنه حاكم إذا madaxweyne farmaajo oo ka gaabsaday ka hadlida arrimaha doorashooyinka ee gobolada Sool iyo Sanaag ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka oo maanta si rasmi ah xilkiisa ula wareegay buuga xogta wasaaradaha xukuumadii hore oo la soo bandhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo iskuul ka dhagaxdhigay deegaanka Gubidley ee gobolka Banaadir mid ka mid ah howlwadeenada warbaahinta City oo ku aqalgalay magaalada caasimadda ee Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo kormeer ku tagay saldhigyada booliska ee magaalada Baydhabo qodobadaasi waxay nagu soo kordhayaad maqli doontaan saaxiibayaal waxaan ahay Umar Yuusuf Maxamed barnaamijka ayaa idin la socodsiin doonaa daacada ayaa barnaamijka soo saaray halka dhanka farsamadana uu ka qaabeynayo Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare inta si oo dhanaan ka hormarino wararka caalamka iyo Cabdi Aziz Haykal Naad Sanad Umar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya inay tahay mid lagu marmana ee isla markaana uu ku bixin karo wax walba oo lagu mideeyay ummada Soomaaliyeed isagoo si hadlay madaxweynaha ayaa wuxuu tilmaamay in igi dhinacooda ay ka gaabiyeen wada hadalada arimo jiray oo geed wuxuuna dhanka kale soo hadal qaaday gobolada murunku ka taagan yahay ee Sool iyo Sanaay isku haystaan Puntland iyo Soomaaliland munaasabad uu xilka kula wareegay wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dhacday aqalka madaxtooyada Soomaaliya wuxuuna kala wareegay si hayaa xilka wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed wasaaraha Roble oo maanta xilkiisa rasmi ah u la wareegay ayaa ugu hore u mahadceliyay madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuuna shaaciyay inuu isku soo magacaabi doono qabiir sharci gaar ah oo xil weyn iska saara baarista iyo la dagaalanka tacadiyada jinsiga ee lagu kaco haweenka iyo carruurta si uu ula shaqeeyo hay'adda cadaalada iyo garsoorka gudiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle uu dhawaan magacaabay madaxweynaha gobol goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle xubnaha gudiga ayaa markii ay gaareen Jowhar waxa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeelle dhexe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida gudoomiyaha ku xigeenka siyaasada gobolka Shabeelle dhexe Maxamed Cabdi Shiiq Xandow oo ka mid ah mas'uuliyiinta soo dhaweeyay wuxuuna sheegay inay ku faraxsan yihiin wuxuuna sidoo kale ugu baaqay inay si hufnaan leh ugu shaqeeyaan arrimaha loo ikmaday ee ah soo xulista baarlamaanka labaad ee gobol goboleedka Shabeelle afayeenka gudiga siyaad Maxamed Isaaq ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta looga sameeyay waxaanu sheegay in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan jadwalka shaqo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle madaxweynaha gobol goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa 29 bishii la soo dhaafay ee August magacaabay gudigan farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle kuwaas oo ku kooban 11 xubnood gudiga diyaarinta waxqabadka xukuumadii hore ee dalka ayaa soo bandhigay buug xogta wasaaradda siyaasada wasiirka cadaalada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay gudiga la magacaabay ay waxyaabo qabteen aynay diyaariyeen buug si faahfaahsan uga hadlay waxyaabihii la qabtay gudiga joogtay ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda saddexaad ee kala fariiga sidee ku yeeshay xurunta gudiyada iyo gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulankan waxaa gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyadoo uu goob joog ka ahaa ku xigeenka koowaad ee golaha mudane Cabdiwale Sheikh Ibrahim Muudey iyo xubnaha gudiga kulankooda maanta waxay u hadleen shuruucda taala golaha shacabka sida loo kala hormarin lahaa ama mudnaanta loo siin lahaa maalmaha la galgalinayo shuruucda golaha horyaala maamulada degmooyinka Hodan iyo Rarkiile ayaa amar dul dhigay shacabka labada dhinac ee looga hortago nadaafad darrada ka dhalatay qashinka dhiga guryaha hortooda wadooyinka qaar ee degmooyinkaas ayaa maalmaha waxa ka socday ololaha nadaafada ay wadaan iskaashada maamulka degmooyinkaasi gudoomiyaha degmada ayaa sheegay in labada degme ay iska kaashanayaan soo celinta bilicdii hadii goobaha la nadiifin ee lagu arko naaf daray kula xisaabtamayaan ganacsada halkaas wax ku iibsa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar
محمود محمد عمر فينش يسيهايا وزير دولة وزاد وحبرشة حكومة فدرالك الصومالية عبد الرحمن محمود عبد الله أيام أنت جينك جودلة يكره حدا يدكسي السرة جودلة كاسوي وحكم برندونا عروت الدجان كا ما هو ملك الدجان كا ياكور بحيرة حدا يدكسي يعني قدوم يها قبل كبنادر أهنا دقة عاصمة مدن عمر محمود محمد عمر فينش والله اللي بلشة الدجان كا ياكور بقادي أنا يسي ودان الله سلقان وأي كرسان دورنا xurumaha danta guud ee bulshada lagu adeego wararka caalamka waanaga intaas aan dib idin ku wareejiyo barnaamijka caawiya Soomaaliya wariyeena Umar Guux aad baad u maasantahay haykal aynu ku bilaawnay saaxiibyal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa ka gaabsaday ka hadlida arrimaha doorashooyinka ee gobolada Sool iyo Sanaag oo muran badan uu ka taagan yahay kaasi oo u dhaxeeyo Somaliland iyo Puntland madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wada hadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay tahay mid lagama maarmaan ah isla markaana uu ku bixin karo wax walba oo lagu mideynayo umada Soomaaliyeed arinta ah in wada hadalka Soomaaliya Somaliland uu ku soo celiyay iyo in doorkay ku lahaan karto doorashadan su'aashaasi kulli wada uma baahna fasiraad ma baahna su'aashaas jawaab ma baahna laakiin waxaan kaaga jawaabayaa tan gaarka ah oo aad tiri wada hadalka iyo wada jirka iyo midnimada Soomaaliyeed kursigaaga ma ku bedelan lahayd haa waa ku bedelan lahaa xaqiiqatan horan u soo jeediyayba wax cusub maaha hore yaan u soo jeediyay haddana diyaar yaan la ah haddii Ilaahay raadi waa mahadsanta isaga oo sii hadlaya madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in iyada dhankooda ay ka gaabiyeen wada hadalada la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya taasi oo ku tilmaamay in ay galeen waqtiyo doorasho waxaana uu dhanka kale soo hadal qaaday annaga miyaa ka mas'uul ah in la baajiyo kulamadii aan u balanay waxaan oran karaa labada dhinacba annaga qaybteena waa qirayaa waa ka gaabinay sababtan uga gaabinana waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed marka taasa qayb ka ah inaan ka gaabino laakiin mid ogaada hawshan hadda ma bilaaban waxay bilaabatay laba sano iyo bar ka hor ayay bilaabatay hawshan laakiin waxay ahayd wax soo socday oo marna runtii la wada hadlayay marna wada hadalka uu joogsanayay aru waa iga go'anta runtii waa iga go'antahay maaha wax siyaasad iyo election lagu galo waa ka weyn tahay waa masir Soomaali weeye waa mustaqbal Soomaali weeye waa arurteena mustaqbalkooda wax siyaasad iyo wax election wax ka weyn weeye marka waa wax taagan qof alla qofkii mas'uul ah oo damiir Soomaali leh waxa weeye inuu u istaago wada jirka iyo midnimada Soomaaliyeed su'aasha rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda roodo su'aashaadu waa adag tahay kama jawaabi kara haley goho gobolada Sool iyo Sanaag waxa in muddo ah ka taagan colaad u dhaxeysa Somaliland iyo Puntland hadaba labadaasi gobol shacabka ku dhaqan miyaa dooq u leh in ay raacaan Somaliland ama Puntland ama wax ay doonayaan in la siiyo maamul u gooni ah oo ay kaga mid noqonayaan maamul goboleedyada dalka ka jira buuga xogta wasaaradaha xukuumadii hore ee dalka ayaa la soo bandhigay warbixintan waxaa soo koobaya Cabdi Aziz Haykal aad baad u mahadsantahay Haykal Ra'iisul Wasaaraha cusub ee dalka mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kula wareegay xilkiisa iyadana xilkaas uu ku wareejiyay siyaasiyaha xilka Ra'iisul Wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ugu horeen Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka waramaya waxyaabihii xukuumadii hore isagoona dhanka kale ka hadlaya hawlaha madaxweynaha uu u ballan qaaday shacabka inta uusan qaban xilka mudane ra'iisul wasaare waxaa farxadno ah maanta inaannu kugu soo dhaweyno xafladan xilwareejinta xukuumadii xilhaynta ay shaqadii sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020
kuwaas oo ku saleysan dhamaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasadii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4 sano ah ee loo igmaday in uu dalka hoggaamiyo sida xasuusataan hadaan soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu waxa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa dib u heshiisiinta dib u eegista dastuurka dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta sareynta sharciga iyo dib u habaynta hay'adaha garsoorka xoojinta nidaamka federaalka ah iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma arrimaha amniga wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay waxa uu tagay wasaaradda gaashaandhigga oo aawada ogeydeen in uu muddo degana xafiis ay u ahayd xarun ay u ahayd waxa uu eegay sida ay u dhisanyeen ciidankeena maamulkooda qaabka hagidooda waxa uu muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado qof kastaa fayl yeesho qof kastaa raadraac yeesho qof kastaa meel loo maro yeesho xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay arintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyey waxaanu xukuumadda faray in la diiwaangeliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raadraac sugan leh tababarkoodii oo la tayeeyey qaybihii kala duwanaa ee ay lahaayeen oo aada loo xoojiyey karti iyo awoodna maanta u leeyihiin in ay wiiqaan al-shabaab iyo nabadiidka amnigana gacanta ku hayaan waxa kale oo shaqo weyn aynu ka qabannay iyadoo laga turjumayo siyaasadii hagidii madaxweynaha dib u heshiisiinta dalka oo xasuusataan markii la doortay madaxweynahaba in magaalada Gaalkacyo oo aan anigu nabadeynteeda ka shaqeyn jiray 2016-kii ay horseed u noqotay dadku labada dhinacba inay isaga gudbaan dib u heshiisiinta kahana qaatay gobolka Mudug Shabeellada Hoose iyo Galguduud iyo meelo kale oo dalka ka mid ah iyo in aynu salka u dhignay qorshaha dib u heshiisiinta qaranka oo maanta haga inoo ah dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran dhinacyadeedii xagga farsamada guud ahaan cutubyadii ay ka koobnayd oo shaqo weyn oo iyadana la qabtay ah maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleeduna ka wada qayb qaateen dhammaystirkiisuna wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda iyo hay'adaha dastuurka u xilsaaran ee labada ahba ay u taalo inay meel mariyaan dib u habaynta dhaqaalaha wax badan baad ka warqabtaan oo guddida dhaqaaluhu horseed u ahayd wax badan oo shalay ugu dambeysay intii xukuumadda xilgaarsiintu IMF iyo World Bank deyn cafiska mashruuca aynu kala shaqaynaynay sida uu hore ugu maray dakhliga uu kordhay miisaaniyaddii 2017 iyo maanta 2017 farq 2020 farqa weyn ee u dhaxeeya aa ka warqabtaan oo aa ogtihiin waxaanu dhaxalnay 25 wasaaradood 26 wasaaradood xukuumaddu ka mid tahay 25 ka mid ah dakhli ururin jiray 12 shirkadoodna magaca dawladda federaalka Soomaaliya ayay ku ururin jireen dakhliga oo u ekeyd in nidaamka dakhliga ama cashuuruhu ay qayb ahaan barafitaas yihiin shaqo weyn baa laga qabtay maanta waxay wasaaradda maaliyaddu hormuud u tahay nidaam midaysan oo dakhli ururin ah iyo serviceka ama adeegyada la qabto oo meel ku ururay garsoorka iyo cadaaladda dib u habeyntiisa ayaa wax badan laga qabtay golaha adeega garsoorka oo meel maray golaha shacabkana horyaal jaranjarooyinka u harayna inay marta ay tahay iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyaduna ka mid ah halbeegyada dowladnimada muhiimka u ah mudane ra-iisul wasaare aragtida madaxweynuhu waxay ahayd dalkan in siyaasad iyo sharci lagu kala hago intii xukuumaddani shirtay 76 sharci iyo heshiis oo caalami ah ayaa maray 23 ka mid ah waa ay dhaqan galeen oo madaxweynuhu uu saxeexay marka waxay tusaysaa in sharciga iyo nidaamku halbeeg iyo hage u yihiin dalkan waxa aynu ku shaqaynayna Soomaali ku wada joogi karto kuna mid ahaan kartaana ay tahay sharci iyo nidaam iskaashi caalamiga ah ayaa qayb kale oo weyn ah madaxweynuhu hormuud ka ahaa isdhexgalka dhaqaale ee geeska Afrika oo ay macnaheedu tahay isdhexgalka ummada Soomaaliyeed ee geeska Afrika degta Soomaalida geesku qoomiyad ahaan waa ummada ugu ballaaran juqraafiga ay degan tahay ummada geeska Afrika oo dhan taas waxa hormuud ahaa madaxweynaheena waana hirgashay isdhexgal dhaqaale iyo isu socod maanta inuu ka hana qaado geeska Afrika qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogabana waxay u tahay faa'iido weyn doorashooyinka ayaa ugu dambeeyay baarlamaanka iyo xukuumaddu waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka ha yeeshee si dalka la isugu hayo oo la isugu jiido waxa
hadda aynu haynaa heshiiska siyaasadeed ee madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedadu kala saxeexdeen oo hirgeliyeen golaha shacabkuna uu shalay ansixiyey labada aqal ee baarlamaanku aan idhaahdo cafwan ay hirgeliyeen shalayto oo ay meel mariyeen waxaan ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka federaalka soomaaliyeed ee go-aanka taariikhiga ah ee shalayto ay noo meel mariyeen waayo doorashadu waxa ay kaabtaa nabadda in nabad iyo cod lagu kala baxo halkii qori iyo khilaaf iyo dagaal iyo rabshade ay iman lahayd marka almiidaan waasic waxaynu samayn doonaa oo hoggaaminayo ra-iisul wasaaruhu sharcigaas haddaynu ku xisaabtanno heshiiska waxay inoo furayaa fursadna inoo siinaya in miidaan ballaadhan oo lagu tartami karo aynu helno ugu dambeyntii waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya dhanka kale ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka mudane maxamed xuseen rooble ayaa soo dhoweeyey codkii ay siiyeen labada aqale ee baarlamaanka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya isagoona dhanka kale u mahadceliyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya waxaana uu sheegayaa in uu markaasi soo dhisay gole wasiiro oo tayo leh waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 7-kii bisha sebteembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa aan mahad gaar u jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran mudaneyaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyey waxaan uga mahadcelinayaa kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane mahdi maxamuud guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha howlihii adkaa ee aada ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3 iyo barka ay ahayd ee la soo dhaafay insha allah hadduu alla subxaanahu watacaala raalli ka noqdo waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka soomaaliyeed si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo caruurta soomaaliyeed iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay waxaan magacabi doonaa insha allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka waxaan baarlamaanka federaalka soomaaliya uga mahadcelinayaa ansixintii meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u diriyaa ciidamada qalabka sida walaalaheen oo naftooda u horeeya amniga dalkeenna sidoo kale waxaan iyadana mahad gaara siinayaa ciidamada amison oo qeyb ka ah nabadeynta soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeenna soomaaliyeed ugu dambeyntii ballanteennu waa soomaaliya oo nabad ah siyaasad ahaan xasiloon dimuqraadi ah leh dhaqaale horumarsan nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool waadna mahadsan tihiin waa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka waddanka doorasho ayuu gelayaa bilooyinka amaba sannadaha soo aadan taasi oo la doonayo in dalka uu yeesho madaxweyne cusub ra-iisul wasaarahan ayaana la filayaa in uu markaasi arrimahaasi ka shaqeeyo weli waxaad maqlaysaa saaxiibayaal barnaamijka caawa iyo soomaaliya qeybihiisii dhexe ayaan ku sii saqaynaa ctfmsomaali.comna si toosa ayaad nooga maqlaysaan mujad fm 89 magaartis jowhari nabaaxigeedana waad naga dhagaysanaysaan markan aynu dib ugu soo laabanno magaalada caasimadda ee muqdisho qeybihii dhexe barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawadan ka leenahay mujad fm 89 magaartis ayaad naga maqlaysaan jowhar iyo nabaaxigeeda onlineka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee ctfmsomaali.comna waad naga dhagaysanaysaan markan aan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo cabdicasiis haykal mahadsaned cumar
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya inay tahay mid lagu marmana ee isla markaana uu ku bixin karo wax walba oo lagu mideeyay umada Soomaaliyeed. Isagoo sii hadlay, madaxweynaha ayaa wuxuu tilmaamay in igi dhinacooda ay ka gaabiyeen wada hadalada arrimo jiray awgeed, wuxuuna dhanka kale soo hadal qaaday gobollada murunka uu ka taagan yahay ee Sool iyo Sanaa ay isku haystaan Puntland iyo Soomaaliland. munaasabadu wuxuu xilka kula wareegay wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dhacday aqalka madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna kala wareegay si hayaa xilka wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Wasaare Roble oo maanta xilka si rasmi ah u la wareegay ayaa ugu hore u mahadceliyay madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna shaaciyay inuu isku soo magacaabi doono qabiir sharci gaar ah oo xil weyn iska saara baarista iyo la dagaalanka tacadiyada jinsiga ee lagu kaco haweenka iyo carruurta si uu ula shaqeeyo hay'adda cadaalada iyo garsoorka. Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle uu dhawaan magacaabay madaxweynaha gobol goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Xubnaha guddiga ayaa markii ay gaareen Jowhar waxaa ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeelle Dhexe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeelle Dhexe Maxamed Cabdishiiq Xandow oo ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhaweeyay, wuxuuna sheegay inay ku faraxsan yihiin, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay inay si hufnaan leh ugu shaqeeyaan arrimaha loo ikmaday ee ah soo xulista baarlamaanka labaad ee gobol goboleedka Hirshabeelle. Afhayeenka guddiga siyaad Maxamed Isaaq ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta looga sameeyay, wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan jadwalka shaqo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Madaxweynaha gobol goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa 29-kii bishii la soo dhaafay ee Agoosto magacaabay guddigan farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, kuwaas oo ku kooban 11 xubnood. Guddiga diyaarinta waxqabadka xukuumadii hore ee dalka ayaa soo bandhigay buug xogta wasaaradda siyaasadda. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay guddiga la magacaabay ay waxyaabo qabteen, aynay diyaariyeen buug si faahfaahsan uga hadlay waxyaabihii la qabtay. Guddiga joogtay ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda saddexaad ee kala fariiga sidee ku yeeshay xurunta guddiyada iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan, iyadoo uu goob joog ka ahaa ku-xigeenka koowaad ee golaha Mudane Cabdiwale Sheikh Ibraahim Muudey. Iyo xubnaha guddiga kulankooda maanta waxay u hadleen shuruucda taala golaha shacabka, sidoo loo kala hormarin lahaa ama mudnaanta loo siin lahaa maalmaha la galgelinayo shuruucda golaha horyaala. Maamulada degmooyinka Hodan iyo Reerkiilay ayaa amar dul dhigay shacabka labada dhinac ee looga hortago nadaafad darrada ka dhalatay qashinka dhiga guryaha hortooda. Wadooyinka qaar ee degmooyinkaas ayaa maalmaha waxaa ka socday olole nadaafada ay wadaan iskaashada maamulka degmooyinkaasi. Guddoomiyaha degmada ayaa sheegay in labada degme ay iska kaashanayaan soo celinta bilicdii haddii uu gobol la nadiifin ee lagu arko naafdaro ay kula xisaabtamayaan ganacsada halkaas wax ku iibsa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo sii hayaa wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa maanta deegaanka Gudale iyo ka dhexdhexaadiyay dugsiga sare ee Gubadley, kaas ay wax ku baran doonaan carruurta deegaanka. Maamulka deegaanka ayaa ku warbixiyay dhagaxdhiga dugsigaani. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo la hadlay bulshada deegaanka ayaa ku bogaadiyay inay sii wadaan ololaha islaqaan oo ay ku dhisaan doonaan xurumaha danta guud ee bulshada lagu adeego. Wararka caalamka waa naga intaas, aan dib idin ku wareejiyo barnaamijka caawiya Soomaaliya. Wariyeena Cumar Guux. Aad baad u mahadsantahay Cabdicaziis. Mid ka mid ah howlwadeennada warbaahinta City raadiyaha iyo telefishinka ayaa waxa uu ku aqalgalay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamuud Daacad ayaa warbixintan inoo soo koobaya. Munaasabadan ayaa waxaa lagu maamuusay mudanaha iyo marwadiisa Manuel Muuse Bujeedde Manuel Kiske iyo Raxma Xasan Cali Raxma Ruuxi oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
arooska ka hor munir iyo raxma ruuxi waxay iska barteen aaladda facebook-ga iyagoona kala joogay magaalada jowhar iyo waddanka switzerland munir muuse bujeti ayaa ka mid ah wariyaha soomaalida isagoona ka soo shaqeeyay idaacadda City FM xarunteeda magaalada Jowhar kadib wada socod dheer arooskooda ayaa ka dhacay Muqdisho munir muuse ayaa noo sharaxaya isla jaanqaadka jacaylkooda waxaan ku faraxsanahay in caawa maadaama aan helay nolosheeda dhabta ah oo wax badan aan isla soconay runtii jacaylka uu kala xanuun badan yahay waxaan cadeynaa in jacaylka oo ahayn laba bil mise hal bil jacaylka ani iyo walaashay isla socono waxaan u malaynaa saddex sano ka hor inaan isla soconay waxaan joogay idaacadda City FM ee xarunteedu yahay magaalada Jowhar saddex sano 2017-16 ayaan u malaynaa waa isla soconay muddo hal sano camal waa kala hernay kadib waa kala lulnay mana kala dhumin waa isku dhacnay baloogay saartay ana baloogaa saaray bis muddo saa uraadinaay waa iswaani lambara caadi ah ka wacay xoogaa culays ay saartay lambarada inay bedelatay haddana sanad kadib ilaahay wuxuu xukumay inaan isku soo noqono muxuu ahaa anigoo joogo idaacadda isla City FM xarunta magaalada Muqdisho isla xarunta magaalada Muqdisho anigoo joogo maalin inay isniin ahayd aan u malaynaa wax isoo wacay agaasimaha idaacadda kadib waxaa la dhahay reporter aad kadib waxaan soo duubay wiil oo lugka go'an oo kansar qabo markaan soo duubay waa sameeyey islaana soo duubtay ana editing gareystay kadibna waxaan sameeyey markaan sameeyey oo warbixinteeda saaray whatsapp group waa sameeyey whatsapp group waa u diray waxaan ku arkay dhowr qofood aniga ma ogeen iyada aragtay waa soo wacday waxay soo wacday lix sac habeenimo markaasay dhahday ninkan intee laga hayaa meeshaas laga hayaa waa is wareysanay waxay tiri lacag kuu soo diraa markaasaan dhahaa ii soo dirin lambarkiisa meesha ku qoran yahay u dir haddii aad rabtid waxay tiri haddii aad rabtidna adan kuu soo diraa anigu waxaan dhahaa ii soo dirin laakiin haddii aad rabtid aan dhahay haddu ku qanacsan tahay ii soo dir waa u geynaa video clipna waa kaga soo qabanaa kuu soo diraa maya ee tiri oo ku aaminsanaa markaasaa haddana waxay tiri miy taqaanaa mayaan dhahay markaas tiri waxaan dhahay adi yaa waaye markaas tiri codkayga soo xasuus ma xasuusan karay aan dhahay markaasay waxay sameysay ay ugu soo celi soo xasuus ma soo xasuusan karay markaas tiri raxmo ma ihiyo raxmo hadalkaan raacay markaas tiri sawirkaan kuu soo diraa fiiray bis sawirkii ii soo dirtay inta ii soo dirin ka hortana dhahay sawirkii ii soo dirtay markaa arkay qalbigayga horta waxaan dareemay farxadaan dareemay lix sac ayaad waxaan umaleynaa inay hal sac tahay marka waa soo kacay waxay tiri niyo hurdaa ku heysa saaco hurdada wada sheegay sidaan dhahay waxaan dhahay masixinay waxaan u baahanahay inaan kula hadlo adigu waa suuraysan kadib labadeena hal mar wax isla dhahnay xiriirkeenna meeshaan kasii wadno meeshoo kasii wadmay muddadii aad kala maqnaydeen maxaad dareemaysa wallaahi muddadii aan kala maqneen waxaan dareemayay nolol farxad aan ahayn farxadna u dhoweyn waa isku dayay xitaa inaa iloobo waa iloobo waayey mustaqbal kale xitaa waa isku dayay waa wadi waayey nasiib daro laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay maadaama ay soo noqotay
إن أنا هاي نلش دبت المستقبل كي جسحة هاد إنها هلا وده بوشنا هاد إنها جاره منير بل أرقني بل أيضا محيك كله ذاي رحم روحي جعلك ذي إن مدوى أي هلجن كذا جوجرين فرحت بحبينا درينا مر والبحاسوس صلوا الله على حافيرنا يصير كيسة عدد كيسة يصدر كريم مسد كيسة قرارتي أو حاسوس لها مر والبحاسوس نقص جري مر والبحاسوس لها وكوسة نقضونا لأن ما بلوك صار الحمد لله فرحتنا إنه إنسان نقضي صوم مقلع وايه هذا حقيقة تمين شكرا لله أروسكي ما حقيقة دعي صوماليا مناسبة دلوضة لماني أيا وحا لغا خاضي هي سوء لغو أماني لمانها يفهم الكودة gabagabadii munaasabadda ayaa waxay ku soo dhamaatay farxad is marhabeen iyo is dhun kasho maxamuud aad raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho aad buu maasan yahay daacad waa munaasabad markaas loogu dabaal degayay farxadda ama arooska Muniir Muuse Burjeeti iyo sidoo kale Raxmo oo xalayto ku aqalgalay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho guud ahaan howlwadeenada Urbaynta City ayaa hambalyo u diray Muniir oo kamid ahaa wariyasha ka howlgala gudaha xarumaha Jowhar iyo Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyay saldhigyada booliska ee degmada Baydhabo xarunta kumelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna xarunta gobolka Bay ugu horeen general Cabdi Dheere oo qayb ka ahaa wafdiga kormeerka sameeyay ayaa ka hadlay baahiyaha kala duwan ee ka jira saldhigyada degmada Baydhabo waxaan maanta taariikhdu ay tahay 27 bishii 9aad waxaan kormeer ku mareynaa taliyaha booliska Soomaaliyeed taliyaha booliska Soomaaliyeed kormeer ku mareynaa magaalada Baydhabo rugaha ay booliska ay leeyihiin ee saaka kormeer sanad aan ku soo marnay waxaan hadda joognaa rugta wada jir ee ADC-da waxaan soo marnay rugtii Haraana 2 waxaan soo marnay meesha la yiraahdo Maya Folke Barwaaqo adigu in badan taliye qiimeyntaada iyo kormeerkaaga iyo waxaan ahay ku soo dhawow dhankiisa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sheegay in ay ku amaanan yihiin ciidamada booliska magaalada Baydhabo isagoo tilmaamay in mararka qaarkood howlgallo amniga lagu sugayo ay ka sameeyaan meelo ka baxsan gudaha magaalada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaanu magaalada Baydhabo nimishaad sadex Sebtembar anagoo saraakiil taliska guud ee magaalada Muqdisho qiimo ah saakana waxaanu bilownay inaannu bal soo kormeerro magaalada qaybaheeda kala duwan waxa noo muuqata marka in magaaladu aad iyo aad u ballaaratay sida caadigaaba magaalooyinkii dalka aad u ballaarteen marka waxaan soo eegaynay bal awoodda ciidan ee jooga magaalada Baydhabo si uu kala degan yihiin iyo sida u hawlgalaan marka qaybo badan baan soo marnay
waxaanu hadda rabnaa inaanu ilaa berritii wixii ka dambeeyana aanu howlgalkeenna qorshaha ku darsanno waxa ay isha aanu ku soo aragnay inaanu muxuu ahaa qorshaha aanu xagga la tageyna ay noqoto runtii magaaladana aad bay u ballaaratay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tunuubyarida markaanu tagnay saldhigyada iyo rugaha magaaladan amnigeeda inuu sugan yahay aad iyo aad baan ugu ammaanayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo askarta boliiska ee ka howlgala maamul goboleedka koonfur galbeed gaar ahaan magaalada baydhabo ugu horeeya taliyaha qeybta guud koonfur galbeed taliyaha qeybta gobolka baay iyo saraakiisha la shaqeysa oo noocyaha kala duwan ee boliiska ee aanu halka ku aragnay oo aanu meel laalo meeshaanu maraynay amni sugan iyada oo muxuu ahaa daafaheeda ilaa muddo laba saac ku dhowdhow baanu maraynaya hadda inaanu dhinac ilaa dhinaca nuu soconay ayna noo muuqatay amnigu siduu u sugan yahay dadku siduu u ganacsanayo sida laysu dhex maraayo sida muxuu ahaa dibad iyo gudaha dalka looga imaanayo iyo magaalada magaaladuna amnigeedu aad iyo aad u sugan yahay wixii intaa ka dheer waxaan shirarka dambe iyo qeybaha dambe ayaanu kusoo koobaynaa haddii ilaahay yidhaaho oo markaanu isku soo ururino wixii hawle aanu kala kulannay maalmahaanu halka joognay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh atriyaha ciidanka booliiska soomaaliya qeybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal inta aynu soo gebagabayn mar kale aan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo cabdicaziis haykal mahadsaned cumar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalada somaliland iyo soomaaliya inay tahay mid laga maarmaan ah ee isla markaana uu ku bixin karo wax walba oo lagu mideynayo ummadda soomaaliyeed isagoo sii hadlay madaxweynaha ayaa wuxuu tilmaamay in iyagii dhinacooda ay ka gaabiyeen wadahadalada arrimo jiray awgeed wuxuuna dhanka kale soo hadal qaaday gobollada murunka uu ka taagan yahay ee sool iyo sanaay ay isku haystaan puntland iyo somaliland munaasabad uu xilka kula wareegayay wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa ka dhacday aqalka madaxtooyada soomaaliya wuxuuna kala wareegay sii hayaa xilka wasaaraha dalka mahdi maxamed guuleed wasaare rooble oo maanta xilkiisii rasmi ula wareegay ayaa ugu hore u mahad celiyay madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka soomaaliya wuxuuna shaaciyey inuu soo magacaabi doono qabiir sharci gaara oo xil weyn iska saara baarista iyo la dagaalanka tacadiyada jinsiga ee lagula kaco haweenka iyo carruurta si uu ugula shaqeeyo hay-adda cadaalada iyo garsoorka guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee hirshabeelle uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dobol goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa maanta gaaray magaalada jowhar ee xarunta maamulka hirshabeelle xubnaha guddiga ayaa markii ay gaareen jowhar waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka shabeelle dhexe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka shabeelle dhexe maxamed cabdishiikh xandow oo ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweeyey wuxuuna sheegay inay ku faraxsan yihiin wuxuuna sidoo kale ugu baaqay inay si hufnaanle ugu shaqeeyaan arrimaha loo ikmaday ee ah soo xulista baarlamaanka labaad ee dobol goboleedka hirshabeelle afhayeenka guddiga siyaad maxamed isaaq ayaa ka mahad celiyay soo dhoweynta looga sameeyey wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan jadwalka shaqo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee hirshabeelle madaxweynaha dobol goboleedka hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare ayaa 29-kii bishii la soo dhaafay ee agoosto magacaabay guddigan farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee hirshabeelle kuwaasoo ku kooban 11 xubnood guddiga diyaarinta waxqabadka xukuumaddii hore ee dalka ayaa soo bandhigay buug xogta wasaaradaha siyaasadda wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay guddiga la magacaabay ay waxyaabo qabteen aynay diyaariyeen buug si faahfaahsan uga hadlay waxyaabihii la qabtay guddiga joogtay ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa maanta kulankooda saddexaad ee kala fadhiga sidee ku yeeshay xurunta guddiyada iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kulankan waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan iyada oo goob joog ka ahaa ku-xigeenka koowaad ee golaha mudane cabdiwale sheikh ibraahim muudey iyo xubnaha guud iyo kulankoodii maanta waxay ugu hadleen shuruucda taala golaha shacabka sidoo loo kala horumarin lahaa ama mudnaanta loo sii lahaa maalmaha la gelgelinayo shuruucda golaha horyaala maamulada degmooyinka hodan iyo rerkiile ayaa amara dul dhigay shacabka labada dhinac ee looga hortago nadaafad darrada ka dhalatay qashinka dhiga guryaha hortooda
wadooyinka qaar ee degmooyinkaas ayaa maalmahan waxa ka socday ololaha nadaafada ee wada iskaashada maamulka degmooyinkaasi. Gudoomiyaha degmada ayaa sheegay in labada degme ay iska kaashanayaan soo celinta bilicdii haddii gobol la nadiifin lagu arko naaf darro ay kula xisaabtamayaan ganacsada halkaas wax ku iibsa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo sii hayaa wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa maanta deegaanka Gudule ee ka dhexdhexaday dugsiga sare ee Gudule kaas ay wax ku baran doonaa caruurta deegaanka. Maamulka deegaanka ayaa ku warbixiyay dhagaxdhiga dugsigaani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo la hadlay bulshada deegaanka ayaa ku bogaadiyay inay sii wadaan ololaha islaqaan ay ku dhisan doonaan xurumaha danta guud ee bulshada lagu adeego. Wararka caalamka waa naga intaas aan dib idin ku wareejiyo barnaamijka caawiya Soomaaliya. Wariyeena Cumar Guux. Aad baad u mahadsantahay Haykal. Gudaanna way naga intaas saaxiibayaal barnaamijka uu soo saaray daacad. Anigoo Cumar halkan aad idin kala socodsiinayay Abuukar Yara dhanka farsamada uu ka qaabeynayay. Wararka caalamka Haykal ayaa inoo akhrinayay saaxiibayaal inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga. Isma dhaafno.